بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كان قابن وحنو كو ايغينا الله او نحرستا إما محمد حسن او غعان كو ديقلياشي ديلي تدبود عشاء اللصو دافي محكمة دين ايوغا سعوتي مغالة تن كولومبوس وهايو وحاقت كا تليفن كا كوچرا عبدشاكور صلاد وكم إذا إهلا دا شيقا يولي بإسلامر كان كم إذا غان حسستاد مغالة دا كولومبوس وهايو عبدشاكور كسو دوو وهاي سومالي تي في سونا برنكشن waadow haydaqo waan ka mahadcelinayaa mar walba sida aad oo aad ugu shaqeysaan community ga aanu ahay Somal TV iyo Sona Production in Abdishakur bal adiga guud mar ku sameynaya in maxkamadii maxaa ka dhacay todobaadii cisho u dambeeyay goob joogayaad ahayd dad badan oo community ka socdana waa ay imaadeen bal no guud mar wixii meesha ka socday Imaam Maxamed Allah u naxariisto dilkiisi wuxuu soo dhacay waqti aad laga joogo sanad iyo bil December 2022 ayaa la waayay 2021 dacwada hadda socotay dadka loo soo xireyna laba qof ayay ahayd marka mid kamid ayuu ahaa deeqoy qofka hadda maxkamadda ay u socotay 7 maalmood oo xiriir ah oo ay ka baxsanayd only Sabti iyo Axad marka dacwadii waxay ku bilaabatay laatanis waxay bilaabatay aan dhahay 23kii bishii January oo 10kii subaxnimo dacwadaas waxay socotay 7 maalmood oo xiriirka ah maalin walba waxay bilaabaneysaa 9ka subaxnimo waxaana ay dhamaaneysay 5ta galabnimo waxa kaliya oo la soo bixi jiray waxay ahayd lunch iyo break yar oo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ah. Waa hagaag in halkan nin ee la maxkamadeynayay waa kee? Ninka la maxkamadeynayay waa ninkii labaad ee lagu soo oogay dacwada ah kidnapping and robbery oo ah maareeyay afduub iyo dac. Waxaan la yiraahdaa waa 23 jir hadda magaciisana waxa la yiraahdaa Asaya Brown Miller. Marka ninkaas ayaa dacwadiisa dhacaysay kan labaad oo dilka gacantisa ku geystay waxa dacwadiisa bilaaban doonta si noo sheegeen March 27-deeda Abdishakur marka ninkani waxyaabaha lagu helay oo cadeymaha ama looyaradu ay soo bandhigeen maxaa kamid deeqay sida ka warqabto wadankan markii dacwada la isla aado ama trialka uu bilaabanayo waxa maaragtay loo diraa dadka shacabka ayaa waxaa ka yimaada dad xeerbeeg la yiraahdo ama juri waddankan looga yaqaan annaga af Soomaaligu yiraahdo xeerbeeg xeerbeegtaas waa 12 qof oo dhageysata dacwada labada dhinac qof hadii uu crime dhaco oo maaragtay qof la dilana waxa waddankan sharciga uu yahay dastuurka waxa difaaco dawladda dacwadu waxay u dhaxeynaysaa state-ka iyo kuwii wax dilay lawyer-kooda marka buriskuutarada dawladda ka socday oo laba qof ah nin iyo qof dumar ah marka dacwada sidaas ay ku bilaabatay ayaguna waxay haysteen Brown Miller and lawyer runti aad u adka marka anaguna waxa difaacay buriskuutarka lawyerka familyka kama hadli karo arintan waxa kaliya dhageysanayana waa judge-ka iyo 12 qof oo juriga ama xeerbeegta ah ayaa loo dacwoonayaa oo qof walba u sheegaya cadeymihii uu hayay marka meeshaas ay dacwada ku bilaabatay waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo waaweyn oo cad oo lagu geyn karo xabsi ninkan aad u dheer ninkan labaad ee caawiyaha marka maxaa kamid waxyaabaha lagu helay ninkan deeqornaantii ninkan dambiilaha labaad ahaa wuxuu ahaa ninkii caawinayay markuu dhacay dilkan afduubka markuu dhacay ninkii caawinayay ahaa ninka wax dilay oo gacanta wax ku dilayna waa family wada hayaan oo iscaawinayeen oo isku dhow ninkan hadda maxkamadda la marsiinayay hooyadiisa waxa qabo midka wax dilay marka waa wada dhex jiray ahaayeen oo sidaas marka waxaa lagu eedeynayaa ninkan inuu yahay gacan ku dhiglaha inuusan ahayn laakiin uu ahaa ninka uu dhac geystay oona geystay oo kale afduubka geystay inuu asiga yahay oo ninkaas caawiyay waxaa lagu soo xukumay waa robbery iyo maxaa la yiraahdaa afduub kidnapping taas lagu soo xukumay marka waxaan la soo bandhigay maxaa la yiraahdaa cadeymo ku filan maxkamadda juriga in ay ku yiraahdaan qofkan guilty waaye waxaa ka mid ah cadeymankii videos in uu wadaad ka saarnaa vanka uu waday
مرنا أيق أي كوزين الجلافس يحرنايان أي ماس أي وجه قصدين أي ماركت أي تي إم ماشين جينايان وماركت العركة أي ولاد كانوا سارينايان يعني عندنا جدال أي كوعلينايان حال نوع عسا نصاب بندقي أي وحال صاب بندقي تاوركا وشيء جاي إسكوميل إن يجوجين سد حدود التلفون أي وده جوجين حال جاي على تاس الكمبيوتر كجاريجا ولاد كأوتي أو إي سي ولده waxaa laga helay taawaradi u dhawaa area-da in isku meel joogeen waxa kale oo tusay video gaari yar ayaga ay wateen oo camera shave ah iyo gaari Ivan ka aha oo maartay oo iskuulka oo wadaadka lagu dilay labadoodaba meesha ay wada marayeen iyo wadadii lagu dilay oo Windsor Avenue inta waan tusay marka sidaas darteed ay ku cadeeyeen gaarigana waxa laga soo helay guriga ninkii wax dilay baa laga soo helay gaariga marka gaarigaasna waxa lagu arkay Windsor waana la tusay Windsor Avenue waa wadadii lagu dilay waana lagu tusay marka cadeymasaas u waaweyn waxa kale oo la soo bandhigay oo kamid ah maxkamada cadeymanka dilka oo kale waxa kamid ah bistooladii oo laga soo helay guriga ninka wax dilay laba qori oo meesha laga soo qaaday oo farihi laga helay DNA-ga xabadihii baa la keenay way smash kareen way islaadeen marka waxyaalahaas farabadan ayaa lagu helay waxa kale oo lagu helay in many transactions oo cash aba ay sameeyeen markii ay wadaadka dileen iyo markii intee la joogay labadaba oo lacag ay ku dirsanaayeen dad kaleeto xitaa magacyadooda meesha la keenay oo ay u diraayeen cash aba ugu diraayeen intee ka diraan account-ka sheekh ay ka direen marka cadeymankaas oo dhan ayaa waxa soo bandhigay bangigii ayaa yimid qofka socdo waxaa soo bandhigay taleefannadii T-Mobile ba imaadeen waxa imaadeen dad ka socda FBI-da ayadana sidoo kale oo computer-kii gaariga keenay oo cadeynayay in tower-ka isla joogeen dadkan hal meel wada joogeen gaariga yaraana 0.2 meel ay soo dhigeen ayuu sheegay maartay FBI-ga ninka socday oo computer-ka maartay soo baaray marka sidaas cadeymankaas oo waaweyn ayaa la soo bandhigay in uu ninkan meesha joogay waaga qadisha kuur marka cadeymantaan oo dhan inta la soo dhigayo qolada juuriga way fadhiyaan baan u gartay Soomaa ha juuriga maalin walbo sida anaga oo fadhinayo fadhiyeen 9ka subaxnimo ilaa 5ta galabnimo ilaa waqtiga lunch-ga la aadayo maana inta kale meesha fadhiyaan deeqoy waxa kale ma aragtay ay dhageysanayaan waxay dhageysanayaan labada qof labada dhinac kala difaacayo midka difaacayo iyo midka daacwada soo bandhigaya oo ah dhinacaana briskuuterka oo state-ka ka socdo dhinaca kalena lawyer-ka oo defender-ka oo qofkan difaacayo oo dambiga galay marka labada qof markii ay meesha imaadaan cadeymana meesha la soo bandhigaya cadeymanka marka la soo bandhigo cadeymanka waxa su'aalo ku weydiinayo briskuuterka anaga naga socdo kadib markuu ka baxana waxa imaanay lawyer-ka u dhahay see ku xaqiijisay see u soo baarteen kadib markii dacwada saas u dhamaatay oo ay socotay 5 maalmood iyo bar maalintii 6aad 6 maalmood markii socotay maalintii 6aad haafkeeda ayaa dacwada soo idlaatay markii soo idlaatay ayaa waxa dhacday marka in labada dhinac ay u soo bandhigaan ayaga u jeesanaya dhinaca juuriga ama xeerbeegta in qofkan uu yahay briskuuterkan wuxuu u sheegay qofka inuu dambiile oo waxa soo cadeeyna la keenay waxaan juuriga ka codsanaynaa ama xerbeegta in aad dembigan qofkan aan ku soo oognay aad nala qaadaan kadib waxaa hadlaayo ninka ka socdo difaacayo dembiilaha asigana wuxuu leeyahay maartu waxaas ma jiraano cadeymo rasmi lama hayo ninkan beena lagu haystaa waxyaalahaas u dhahaya marka dacwada ayaga loo soo bandhigayaa kadibna ayaga go'aanka ka gaaro nimankan meesha fadhiyo 12 qof oo xerbeegta ugu dambeyn xerbeegtidii waa ay fariisteen maxaa ka soo baxay xerbeegta waxaa la siiyay maalintii dacwada ay dhamaatay 2 o'clock ayaa waxaa la siiyay oo talaadada ahayd in ay maaragtay ay fariistaan oo dacwada lagu wareejiyay ayaguna warkii after lunch-gii waxay soo laateen noo sheegeen 4:30 markay ahayd soo bandhigeen markii la baxay in ay qof iska doorteen ay bari isku soo laabanayaan qofkii maaragtay qof manager oo ayaga dacwada u kala u maaragtay ee codka ay markay u aruuriya ay ka doorteen 12 koodi marka maalintii arbacada ayay isku soo laabteen anagu maalintii maxkamad ma jirin oo dacwada way soo dhamaatay waxaan warka sugeynay xeerbeegta ama juuriga dib ayay isku soo laabteen maalintii arbacada markay ahayd 2:00 duhurnimo
أي واحد كان جوان عن لهين جوان أيقون سو قارب صاري أي مرت أي مادين وحيرادين أنو وانكو هشين ويني وانسو ريجينا جات كي أي الله فريستي وانكو صان قلنا قلك وحال ويري وحاستين سدح ساعات ما أنت كديمان جوان سو قار سكون نقض إسقنعية مركزي ودن كان كجستو aan ma ahan qof dheeri hadii codka ay qaadaan qof dheeri ma ahan waa in kulligood isku raacaan sharciga wadanka waa sidaas marka unanimous allah qofka waa in 12 qof oo juriga ay wada dhahan okay haddii hal qof kamid uu yiraahdo maya in la qanciyo waa qofkaas hadii la qancin waayna sidaas ku dhamaanaysa oo wax go'aana ma soo baxayo وهجاك عبد الشكور ومركا حربك تدو حجاي كي ماذا بل حربك تدا لفتي هذا وحير نوشر حربك تدا أما جوريا وحالتها وأنا جي أديك وكلا وديقه دل كمريكان كشرع يقول الدستور كده كقرنية وحالات درا سي أو رندم أه أو نصيب أه ما بقتي نصيب ده سامالي ده ورقدها قفل بوسيتيزن أه أي مايل كلوغو صار درا نصيب قف كوكسو أجو marka ilaa 20 qof aad daacwadii loo dira trial kiiba marka ilaa 20 kaas qof loo diro ayaa waxay kala baxaan juriyeen 12 qof oo xeerbeeg ah laga baxa oo aqligooda taam yahay wax fahmi kara interviewer into layer shajajka daacwada dad qaadi kara inay yihiin galti not guilty dad dhigi kara maskaxdooda inay yihiin marka waxaana loo shardiyay inuu yahay qofka qaan gaar oo kaliya marka xeerbeegtu waxay ka yimaadaan shacabka waddanka United States ee Kenya aniga adigoo kale waa nagu dhici kartaa mar in la soo doorto oo dhaw ay kaani ma laakin Cabdi Shakur hadii ay u codeeyaan maya dambi male in oo hal qof ayagoo kamid ah uu u codeeyo dambi buu leeyahay arintaas ma lagu laabanaya waa lagu laabanaya waa unanimous allah cod dheeri wax liiraado ma jiro 12 ka juriga ama xeerbeegta mid kamid ah duu yiraado in qofkan dambiile ma ahan kuu 12 kalena ay dhahan waa dambiile qofkaas haday san qancinin dacwadaas way buureysaa waxba kama jiraan marka sida hadda nagu dhacday oo kala waayay 12 qof aan dacwada loo bandhigay oo guilty not guilty inay dhahan aan ka sugeyna xarbeeg tahay 12 kamid ayaa waxa isku raacday guilty waa dambiile ninkan laba kamidana way diideen marka ma garaneyno ma lagu sheegay waa unannounced sida darteed ayay dacwadii waxay ku noqotay mid aan soo gabagaboobin oo aan weli aan dhamaanin oo dib in isugu soo noqday ay tahay intii maxkamaddu ay socotay waxa joogay heelada shiiqa iyo dadka socday jaaliyada bal dareenkiinu see ahaa markaad aragteen shakhsi lagu eedeynayo inuu dilay Imaan Maxamed oo miisaankii aan ogeyn ku lahaa jaaliyada dhexdeeda wallahi deeqoy waa runta dadka qaarkiis waxay daawan waayeen xataa videoyada sida waalidka imaamka Allahu naxariiste hooyadiis oo nala joogtay xaaskiisa waxaa lagu soo bandhigaya inaad fiirsan kartaan videoyada qaarkood oo ku jiro imaamkii oo maaragtay la wado ama maaragtay ama meydkiisii waxyaal maxaasoo kale marka dadka qaarkood waa ilmeynayeen aad bay ugu xumaanayeen tiraanyo badan jirtay waa waxyaala orientation oo markii maxkamadda ageliis waxa soo kale ay dhacayaan ayaa loo sheegayo oo advocate qof ah oo maxkamadda ka shaqeeya jiro oo orientation ku siinayo noo sheegay waxyaalahaas markay jiraan videos ay jiraan ama waxyaalaha soo bandhigayo in aan la qeylinin in waad ooyin kartaa emotional waa noqon kartaa laakin in aan la qeylinin hadii aad rabin in aan banaanka u baxdid oo banaanka lagu saaro marka dadka qaarkood waxay dalbanayaan waxyaalaha qaarkood marka la isku mudacaayo inay banaanka uga baxaan run ahaantii waxyaalo qiiro badan baa ku geli karta qofkii dilka geystay oo u jeeday oo dhibaatooyinka u geystay sheekha ayaa arkaysa oo hortaada fadhiyo oo meesha dacwada lagu qaadayo oo aan dhowr talaabo ku jiro marka wax walba ayaa qofka binaadinka ka suurta geli kara laakiin kulli aad ee Soomaali isku xakameeyeen waan ka mahadcelineyna jaaliidda Soomaalida dhamaantood waxay ka soo wada qayb galeen inta ugu badan ee uqaashooda iyo maamada masaajidada aad ayay ugu garab istaageen imaamka dacwadiisii ayadoo laga sheegay masaajidada waliba la iclaamiyay aadan ugu mahadcelineyna insha Allah
وقدم بنتي محاكم فلان كرتان محكمة دان هدي سيدة بيشا ليسكوس ولا عبان دانه بل أيده لفتي قدر تشدي إنه سيدين قن كرتان والله هذا مركي دعوتها بعض ذي وح جاج كأوسو جيري إن دعوت ليسكوس ولا عبان دانه February 8 مالين تاسي نجا متجينو ما أهان مالين تا دعوت إبل عبان هيسو وحال دلبايا جوري عصب أم هيرباك عصب إيمان دون تسديد بشه فبروري ماركا وحال لقد دورم دون على بي تونقف أوكالي سلكشن كاس ماركا يسميسا جاجكا أيا وحال لو قد بدون الدعوذ إني بلاوتو معلن تكو حب تسديد فبروري أوه ساقالك بشه ماركا وحان فيلينا فيلاشادا ديقوي وحوال بقعانت إلهي كجران أنك خيران رجينينا وحان مارتي أدو كالسوان حق إنو صوت داهي رايو لأنه واحد أداد دب وقولنا قتيد إمام كمركز الدلي سيد ونقصيها بند ومعركتي عن إسلهينين حتى إنتاس أيها حلو سمعين كرا أيها لبدا ننقع عن تلقو صوتي مركا ميد كميدا حدا دعوذ اللقو قادا أسيقو إسقارين أيها أيها مالين كميدا كورانتادي أي كتاكتي مقالة كولومبوس أوهايو أسيقو هوتيل كبلو ماليسان أيها هوتيل كبنان كيسو سو إستاقيا لغا سوقبت marka een waa wixii ilaahay wato wax eelin kara male qadarta aaminsanahay xaqqa sheekhan inuu soo daahiraayo aaminsanahay insha Allah ta'ala waa hagaakaasi waxa uu ahaa abd shakur salaad oo kamida ganacsatada Soomaaliyeed iyo ehelada sheekh maxamed oo ku sugan magaalada columbus noogana waramayay maxkamadeynta gacan ku dhigliyaashii dilay sheekh maxamed xasan adeyadu maasantahay abd shakur adiga mudan deeqo thank you